Maasibadani oo ay mid ah naankeeda dhicitaasi weyn isku soo dibriday isla markaana uu xisbiga mucaaridka wadani ku soo dhaweeyay taageerayaal ka soo goostay kana soo digarogtay xisbiga talada dalka ee kulmiye kana soo jeeda deegaanada Laaskeel Buluxaar iyo Abgaale ka tirsan gobolka Saaxil magaalada madaxdiisa Barbara ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guud ahaanba hoggaanka guud ee xisbiga mucaaridka wadani masuuliyiin xildhibaano uqaal salaadiin iyo taageerayaal tira badan ugu horeyn xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka wadani maxamed abdullahi urcad oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay taageerayaashan tirada badan ee ku soo biiray xisbiga mucaaridka wadani ugu soo dhaweeyay waxaan gunaareeyay xisbiga ee martiibada tiidin xisbiga uu gaadinayo min hayraha oo reer Gurgaraa waxaana la dooranayaa waa reer Gurgaraa xisbiga uu dooranayo waa reer Gurgaraa waxaan jeclahay dadaalkii aad u dhaseen goolkii hore inaad ka sii badin doontaan intii ay munaasabaddu socotay waxaa iyaguna madasha ka hadlay dareenkoodana cabiray xubna ka mid ah taageerayaashii ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani qomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada balaayinta rooteetan baaba guddoomiye lagu haystaae hogaamiyaha xisbiga hogaayaha guud xildhibaanada iyo xubnaha kale hoggaanka ku jiraba waxaan kaloo salaanta ku talayaa saaxiibaday la sii wanaaga iyaga maanta xafladeeda waxaa jooga dhammaan guddoomiyadii gobollada Soomaaliland oo xisbiga wadaya saaxiibo cabsa wada shaqaynaya oo halkan fadhiya cayara ina lagu soo wareynay xisbiga wadani abdiramaneo inaanu aadayaa Hirsi Cali Haaji Xasan hoggaamiyaha guud ee xisbi mucaaradeedka wadani ayaa guul ku tilmaamay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga wadani u aadaarintii loo hadlay waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa odayaasha iyo akhyaarta iyo hollankiiyo dhallinyarada halkan dhammaantood ka hadlay ee sida farxadda leh ee qiimaha badan xisbiga ku yimi waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay isgarabtaagiina aad baan ugu faraxsanahay runtii gurmadkiina aad baan ugu faraxsanahay ku soo biiristeena xisbiga ku soo biirteen waxaan leeyahay haddaynu nabad qabno insha allahu tacaala waa in muuqataayo gobolnimadii uu tilmaamay maxamed xaaji ibraahim oo madaxweynaha allah yarxamu gobolnimadii maanta way muuqataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka wadani ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay inuu si kaliya laabo u soo dhaweynayo taageerayaashan ku soo biiray xisbiga wadani gudoomiye Ciro hadalkiisa sii wata ayaa dul istaagay abaaraha ismaciirsatada ah ee waqtigan ku dhuftay dalka si xirbarar xarkaha goostay oo saameeyay suuqyada Soomaaliland kaasoo xukuumadda Soomaaliland u taag weyday si miyada iyo gacmo furan iyo qalbi furan ba ugu soo dhaweynayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka maanta la ka cadeeyey inay xooggooda tamartooda iyo maalkoodaba ku soo biirinayaan ciidda isbeddel doonka ee xisbiga wadani aad baan idinku mahadnaqayaa waxaa leeyahay ku soo dhawaada xisbiga ujeeddo uu leeyahay waa in dalka la badbaadiyo oo dadkiisa la badbaadiyo oo xoolihiisa la badbaadiyo oo hantidiisa la badbaadiyo taasaynu ku bidaweynaa haddii ay ka dhigo maanta walaalayaal waxaa dalka ka jira abaar ba-an oo sida odayaasha uga sheekeeyeen aa tii ugu baanayd boqolkii sane ugu dambaysay xoolihii dhammaad dadkii waxa bilaabmay dhimashadoodii waa xaaladaha qura
الدستور كتشبيني إن دوام شد بلادي كرا مركا عيد بعد عبارة بحسن وحكا ورغة بتان إيوان على عالي تشري أو على عالي تشري أو حبيت تشري أيا اللي كردين تشري ورغة بدو كردين لسنين تشري ما تعوى حالي دي دستور كو أو فصحي الشعب يلا بدادي وحكا ورغة تشري سعر بار حق دافع وعليل الدليل ملوشي مواطنين تغير سومالي الله سيدي عزيزي لما شعري هل فدو الألبان طوف المرية سغال كراشي وحين كان دار إلى حوله اللي تشوكي وعلى مبرتي بغالها أن كل مرنا هاي مي هي مجالبة عدو ورشان مجد شعالي وقت يدي لغبتان مجشيرو لكن دولة شبه دي أربع نورماي لكن هكا الرؤية غرمهان إن أمي سوو تبنو وواتب كيدا سارن إيهي هاي بدبالي ودالك حولي ودمابون خضر كافي تيفيق عالمي كالسن هرقيسا